الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلانتو عانو وناكسن داود يالو حد كسو دواتان برامج كمقال كعيارا وحيانا كلاعات كدا وطان رجي سبورتيس تي في وامال لما حدا تاريخ دو حيكو اسيسان تاسيدا حيلواتان كبيرشان هادي ميسان هادا لبادا كون يكو يلواتان قد بدا برامج كمقال كعيارا كيقب بغد دانتان وحكم دانا قنية جلسية او ديبو سو عسبونيسي حيساي وقبين عيران ككوبادة جوجيه تري لايونيسي إقلان يوستيها ما داقلان وريزا ودبالي سيو كالبرامش كموقال كعيارات كودا ودوان تانو حا كجيري دوانا منجستر سيتي ودالب كيوغو ريك قدبي اي ريانكا تتو هامي إقلان هاري كينا ودبالي سيو كالبرامش كموقال كعيارات كودا ودوان تاني صاحي بيالو حا كجيري دوانا كيريش دالا بالا ازا عيريان كتير سانا اي ولفريد زاها وشاعة كغادي إن هادي دلوا كوحا بيك سيكس كمتكودو دلو كيلو وكان غاقل دون السالحة سباقا عيريان كغادكا دحي جيني بيساو اي ليفربول نابي كيتنا وعو شاعة كغادي المستقبل كيسا ليفربول وكبفكري كديماركي وكبع الشعدة طوبرا رير جرمانية ليفربول ماملا يوهان كلوبا إفرتون يوفنتوسنا وحي حيسين يا صدني أفرسن جيركا مانشستر يونايتد جول كو قبت إرير أرجنتينا سيرجيو روميرو قد بسيو كل برامج كمقال كعيارا هذا كودا ودون تان صاحب يالو حكم إن نقونيا مانشستر يونايتد أيا اسكو ديارين إيسين الدلبة غالي يكوكدو بيانا هاري كينا ولولن كيسا يكو بيرينا نديقا مانشستر يونايتد wolfisna waxa ay toobraashi doonayaan ka mid noqday toobara iyo hore ee Porto Victor Abrera ayaa soo kala qodobada barnaamijka ku daawan doontaan muqaalka ciyaaraha saaxiibyal ku jiri doona qodobada soo kala barnaamijka muqaalka ciyaaraha ku daawan doontaan waxa ka mid ah noqonaya Crystal Palace ayaa muujisay Ciisa uu qabaana inay la soo saxiidaana laba iyo labaatan sano jirka qadka dhexe kaga ciyaara naadiga FC Copenhagen ee Victor Lindsona ayaa qodobada barnaamijka saaxiibyal ku daawan doontaan ka mid noqonaya wakiilka weeriyanka kooxda Inter Milan ee Lautaro Martinezna waxa uu wada hadalaha la furay kooxaha ciyaaranka daneynaya xilli Inter Milan 23 sano jirkooda Lautaro mustaqbalkiisa San Siro oo aan hubtin oo ku jira xil caadka soo aadana qodobada soo kala barnaamijka muqaalka ciyaaraha saaxiibyal aad kaga bogo doontaan waxaa ka mid noqonaya ciyaaranka qadka dhexe ee Portugal ee Bruno Fernandesna wuxuu ku dhow yahay in qandaraas dheer oo la galo Manchester United oo todobaadkii ku qaadanaya haddii lacageed gaaray 200 oo lacagta giniga sterlinka qodobada soo kala barnaamijka muqaalka ciyaaraha saaxiibyal aad ku daawo doontaan waxaa ku jiri doona Juventus ayaa u dhaqaaqaysa saxiixa 30 sano jirka weerarka ka ciyaara ee kooda Barcelona Nicolas Herrera France Antoine Griezmann iyo sidoo kale isdhaafsi doonay inay boola garana ee dhanka ciyaartooda la sameeyaan qodobada sidoo kale barnaamijka muqaalka ciyaaraha saaxiibyal aad ka daawo doontaan waxa ka mid noqonaya Barcelona ayaa doonaysa inay lacag cash ah ku helaan golahayaha reer Germany ee haatan goolka qabta naadiga la yiraahdo boola garana ee Mag Andre Stegen iyo beddelkiisana raadinaya golahayaha Azzurri iyo AC Milan Gianluca Dallaroma Realka dalka Spain oo la soo gabagabeeyay Atletico oo xil ciyaareedkii 12 Realkii 12aad loo calaamay saari Suarez oo ka caawiyay Real Madrid oo gool soo daaday Villarreal Alfredo Di Stefano ka gaaray laakiin Realka nasiib aan u yeelanay hantaana Lionel Messi oo ku guuleystay kabta daabka gololinta Realka dalka Spain Talyaaniga oo booska Champions League isku haya Juventus, Napoli iyo AC Milan kulamadooda oo la ciyaari doona maanta horyaalka dalka Talyaani la soo gabagabeynayo si la midna Liverpool, Leicester City, Chelsea oo u dagaalamay booska Champions League lagu soo aaday horyaalka Premier League oo maqribkii caaw la soo gabagabeynayo dhamaana kulamada hal xilli wada bilaaban doonaana anigu Xasan Cabdullaahi barnaamijka idin soo saaray halkaan idin kala socodsiinayo aan mar kale barnaamijkii muqaalka ciyaaraha ee Radio Sports TV
markale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal barnaamijka muqaalka ciyaaraha ee Raji Sports TV qodobadii aad daawateen ayaan guda galeynaa aan ku bilaabaya nadiga maalqabeenka reer Raashiya Roman Abramovich video leh ee Chelsea ayaa dib u soo cusboonaysiiyay xiisaha uu qabaan kubad joojiya Tri Lions ee England iyo Amoriza Declan Rice nadiga galbeedka London ka dhisan ee Chelsea tababaraha Thomas Tuchel ayaa doonaya in Declan Rice uu la soo saxiixdo xilciyareedka soo aadana si uu qayb kaga dhigo qorshihiisa xilciyareedka soo aadana Declan Rice waxaana Chelsea diyaarinaya qorshe lacag ah iyo ciyaartoy ay isku darayaan Amoriza si ay Declan Rice oo ay kaptanka West Ham ka calaamada xushmada ee kaptanimada kala wareegaya ciyaaranka waayilka ee ka dhexe ka duulantay Amoriza ee Nobel ana Declan Rice Chelsea diyaarinayaan qorshe Tommy Abraham qayb kaga dhigaan 22 sano jira inay iyo lacag isku dariyaan Amoriza iyagoo Declan Rice doonaya inay gacanta ku soo dhigaan balu waxa ay loolan kala kulmayaan Manchester United iyo Manchester City oo iyagana doonaya adeega ciyaaranka reer England ee kubadda joojiye West Ham Declan Rice dhinaca kale tan Manchester City ayaa dalabka ugu horeeyay ka gudbiya superstarka Tri Lions ee England iyo Tottenham super Harry Kane 27 sano jirkaan ayaa maamulka ku wargeliyay Tottenham inuu doonayo inuu ka dhaqaaqo Tottenham Hotspur Stadium xilli ciyaareedka soo aadan ana haatan ku loolamay kooxaha u tunku inuu Realka Premier League tababaraha Manchester City Josep Guardiola ayaa raadinaya bedelka Sergio Aguero oo heshiisa 2 sano la sii gaaray Bola Garano xilareedka soo aadan Camp Nou ee La Liga oo ka soo muuqanaya ciyaaryahanka reer Argentina ee Sergio Aguero ka oo goldaliya ugu sareeya ee taariikhda Manchester City waxaana beeb doonaya in wariyankii bedel la gacanta ku soo dhigo waxaana haatana ciyaaryahanka reer England uu yahay ciyaaryahan ay ku dagaalamayaan kooxaha ugu tunku Realka Premier League ee dalka England ah Super Harry Kane ana City ee gudbiyay dalabkii ugu horeeyay oo isa Paris ee u direna laakiin durbadii waxa leeyahay madaxweynaha Tottenham Daniel Levy ayaa ku gacan saaray dalabkii ugu horeeyay Sky Blue ee gudbiyayna oo ay iska soo diideen Tottenham iyo Manchester United Chelsea ee ku jiraan hardanka loogu jiro Super Harry Kane dhinaca kale tan Manchester United ololanka Super Harry Kane iyagana qaybke waxa ay doonayaan ciyaarankaasi gacanta ay ku soo dhigaan iyagoo doonaya ciyaartooda ee wadaagaan qolka labiska ee Tri Lions inay ka caawiyaan tababaraha Manchester United maamulaha reer Norway Ole Gunnar Solskjaer ayaa doonaya qaar ka mid ah xiddigaha Tri Lions oo adeegsaday inay ka dhaadhiciyaan Super Harry Kane inuu doorto Old Trafford ciyaaranka Luke Shaw oo garabka ka ciyaara Tri Lions iyo Manchester United iyo ninka daafaca dhexe ka ciyaara ee liiraado Harimigo ayuu doonayaa inay ka caawiyaan in ciyaarankaasi ay ka dhaadhiciyaan oo doorto Manchester United iyo Old Trafford inuu soo dhaqaaqo dhinaca kale tan Crystal Palace ciyaaranka tirsan ee Wilfried Zaha ayaa shaaca ka qaadin oo ka dhaqaaqi doona Salah Sobaga hadii oo dalab ka helo kooxaha ugu tokeen horealka Premier League 28 sano jirka Cote d'Ivoire ee Wilfried Zaha ciyaarankii hore Manchester United ayaa doonaya nadiga qabciyareedka liita ciyaareedka aan soo bandhigay ee Crystal Palace inuu ka dhaqaaqo una ciyaaranka dalab ka helaya Aston Villa iyo Arsenal kuwa oo daneen inay gacanta ku soo dhigaan Wilfried Zaha ayaa ciyaareedkii la soo dhaafay ku dhawaad inuu Arsenal u dhaqaaqo intaysan gacanta ku soo dhigin ciyaaranka hore ee Lille iyo Ivory Coast ninka ay ka soo wada jeedaan ee Nicolas Pepe ka oo 72 milyan oo lacag tiro ah oo ay Arsenal kula soo dhaqaaqeen xilliga Arsenal uu maamulay macallinka Tottenham Valerial maamulay ee Real Madrid ee Unai Emery dhinaca kale tan Everton iyo Juventus ayaa isku garabinaya soo qaadashada 34 sano jirka Manchester United gool ku qabtay reer Argentina ee Sergio Romero ciyaaranka Argentina ka yimaada ayaa qayb ka ah qorshaha tababaraha reer Norway ee Manchester United maamulay ee Ole Gunnar Solskjaer ana ninka reer Argentina ee Sergio Romero oo 34 sano jira oo daneynaya inuu ka dhaqaaqo Old Trafford xilli ciyaareedka soo aadan majalada Mail on Sunday oo England laga leeyahay waxay warineysaa in ninka reer Argentina ee Sergio Romero haatan oo dalabyo ka helaya Juventus oo zire dalka Talyaaniga ciyaartii Everton oo maamulay tababarihii hore ee Napoli Carlo Ancelotti
dhinaca kalena Manchester United ayaa isku diyaarinaysa leeyahay inay dalaba sare ay ka gudbiyaan Faransiiska garabka ka ciyaaraya Bayern Munich ee Kylian Coman. Ciyaaranka reer Faransa ee Kylian Coman oo 24 sano jira ayaa bartilmaameed ee Manchester United xilciyadii ugu dambeeyay. Majalada Germany laga leeyahay Bild waxay ku warameysa in Manchester United haatan ay doonayaan garabka Faransiiska xidigii hore ee Paris Saint-Germain ee Kylian Coman ee la soo dhaqaaqay xilli ciyaareedka soo aadan. Bayern Munich ayaa haysta dhowr ciyaartoy oo garbaha ka ciyaara ciyaaranka hore Arsenal Sergio Gnabry iyo ciyaaranka hore Manchester City Nuno Zaina ayaa ka mid ah xidigaha garbaha ka ciyaara ee ku soo geeda Allianz Arena iyo Bayern Munich. Ana ciyaarankani oo doonaya boos joogteen oo keela Bayern Munich. Manchester United ayaa doonaya 24 sano jirkan ee Old Trafford u soo dhaqaajaan iyagoo doonaya inay ku qanciyaan lacagaha mishaara sare oo todobaadkii uu qaadanayo ciyaaranka iyo boos joogte ee Old Trafford. Wolves ayaa nadiga dhanka kalena ee horyaalka Premier League ciyaarta ayaa raadinaya tababare ku beddelaya Nuno Espirito Santos tababaraha reer Portugal. Wolves iyo Nuno ayaa isku dhaceen maamulka Wolves iyo Nuno Espirito ayaa isqabteen dhamaadkii xilli ciyaareedkani. Waxaana haatana Wolves maamulkooda ay raadinayaan tababare ay ku beddeli lahaayeen Nuno Espirito Santos. Tababare hore FC Porto Victor Pereira ayaa lala xiriirinayaa oo 52 sano jira shaqada nadiga Wolves. Sidoo kalena tababarayaasha Wolves ay doonayaan waxaa ka mid ah tababare hore ee Benfica Bruno. Waxaana haatana oo 45 sano jira waxaana shaqada haatana Wolves uu wacday leeyahay tababare hore ee Porto Victor Pereira oo ay doonayaan inay ku beddelaan Nuno Espirito Santos. Meel oo zande oo England laga leeyahay sida ay baahisay. Dhinaca kaleetana Crystal Palace ayaa dhanka kale muujiyay xiisaha ay u qabaan inay la soo saxiixdaan 22 sano jirka daafaca dhexe uu ciyaara nadiga FC Copenhagen ee Victor Lenzon. Ciyaarkan ayaa diiradda u saaran Aston Villa waxaana lagu soo waramayaa haatana loolankiisa inay ku biireen nadiga Salzburg ku ciyaartay Crystal Palace. Labada naadi ee reer England ah ee Aston Villa iyo Crystal Palace ayaa shaacin lacag ay ku daneynayaan in FC Copenhagen ay kala soo saxiixdaan Victor Lenzon. Dhinaca kale tana Leicester City ayaa noqotay naadigii ugu dambeeyay ee ku biiray raacdada loogu jiro in ay kula soo saxiixdaan daafaca Southampton Ryan McCaw oo bartilmaameed u noqday kooxaha Premier League Arsenal iyo nadiga Aston Villa. AC Milan ayaa sidoo kale ka mid ah kooxaha daneynaya in ciyaarankan 32 sano jirka ee gacanta ay ku soo dhigaan. Waxaana haatan lagu soo waramayaa majalada England laga leeyahay ee Telegraph ee ku warameysa in ay Leicester City ay la xiriireen wakiilka ciyaaryahanka iyagoo doonaya inay gacanta ay ku soo dhigaan Ryan oo dambeedka bidix ee daafaca kaga ciyaara nadiga Estimari ku ciyaartay Southampton. Wakiilka weeriyanka reer Argentina ee Lautaro Martinezna waxaa lagu soo waramayaa inuu wadahadal la sameeyay kooxaha daneynaya ciyaaryahankaasi oo Real Madrid ah ay Paulo Grana ay qayb ka yihiin. Ninka wakiilka ciyaaryahanku ku yahay 23 sano jirka ee Lautaro Martinez. Waxaana ciyaaryahankani sidoo kale ay xiisihiisa ku soo biiray Atletico Madrid kuwaas oo raadinaya bedelka Diego Costa weeriyankii carada badnaa ee Chelsea iyo qarankiisa Benfica. Ciyaaranka la yiraahdo Costa ayaa ka dhaqaaqay Atletico kadib markii ay isqabteen Diego Pablo Simeone oo maamulaha Atletico Madrid ka uu ku hoggaamiyo horyaalka dalka Spain ee La Liga. Lautaro Martinez oo reer Argentina ayaana haatan waxa ay kula loolamayaan naadigii caasimadda Spain ee Madrid ku xafiiltamaan Real Madrid iyo Paulo Grana oo gobolka Catalonia ee Spain doonintida kalena oo ka go'a ka dhisan. Majalada Marca waxay ku warameysaa in wakiilka Lautaro oo kooxaha ciyaarkan daneynaya oo wadahadal uu la sameeyay taa oo sare u sii qaadaysa in ciyaaranka suurtagal ay tahay inuu ka dhaqaaqo San Siro iyadoo ciyaaranka Zira dalka Talyaani uu kula guuleystay Inter Milan xilli ciyaareedkan marka oo ay soo gabagabeeyeen masalka xiriirka ay ku guuleystay horyaalka dalka Talyaani ee Sereeda marwada duqda Juventus. Dhinaca kaleetana ciyaaryahanka qadka dhexe ee Bruno Fernandes oo reer Portugal Manchester United uu ciyaara ayaa waxa uu ku dhow yahay in qandaraas waqti dheer oo qalinka ugu duuga Manchester United.
labaatan iyo lix sano jirka aan kubadda sameeyay reer Portugal ah ayaa wadahadalkii ugu dambeeyay qandaraas kordhinta kula jira naadiga masraxa xariirada Old Trafford ku ciyaartay Manchester United. Sanne Mirror waxay ku warramaysaa in Bruno Fernandes uu ku dhow yahay inuu saxiixo qandaraas waqti dheer oo Old Trafford ku sii joogayo toddobaadkan oo ku qaadanaya dun lacageed gaar ah 200 oo kun oo lacagta Guinea Sterling ka oo asbuucii jeebka loogu ridayo ciyaarankii hore ee Sport Lisbon Bruno Fernandes. Dhinaca kalena Juventus ayaa u dhaqaaqaysa inay 30 jirka weerarka ka ciyaaray ee kooda Barcelona ee Antoine Griezmann ay gacanta ku soo dhigan. Naadiga marwada duqda ee horyaalka dalka Talyaaniga ka dhisan ee Juventus ayaa ka walwalaa qaba inay lumiyaan Cristiano Ronaldo superstarka Portugal oo 36 sano jira haddii ay ku guuldareystaan in Champions League ay u soo baxaan. Juve ayay kaga xiran tahay in kulankooda ugu dambeeya ee badiyaan horyaalka dalka Talyaaniga oo maanta waxa la soo gabagabeynayo waxaana u baahan in AC Milan iyo Napoli midkood ay guuldareystaan si ay u xaqiijiyaan soo bixitaankooda Champions League. Waxaana hubaa laga dhigayaa in Cristiano oo ka dhaqaaqi doona Allianz Stadium ee magaalada Turin iyo Juventus haddii ay ku guuldareystaan in Champions League ee Juve ay u soo bixi waayaan kulamada horyaalka dalka Talyaaniga oo kulamada isdoonidiyadeed maanta waxa la soo gabagabeynayo. Waxaana Juve maamulkooda ay doonayaan Antoine Griezmann oo reer Faransa inay gacanta ay ku soo dhigaan iyagoo doonaya marka hore in Bologna ay heshiisa hal xil ciyaarood ama ay kaga soo qaataan. Ana Juve lagu waramayaa majalada Talyaaniga leeyahay ee Calcio Mercato ay ku waramaysaa hadii ay Bologna ay diidan hal xil ciyaarood ama ay kaga soo qaataan Antoine Griezmann ee doonaya heshiis isdhaafsi inay la sameeyaan iyaga ee reer Argentina ee Paulo Dybala oo Bologna si weyn u raadinayaan inay qayb ka dhigaan heshiiska ee Antoine Griezmann ay ku soo qaadanayaan. Dhinaca kaleetana Barcelona ayaa doonaysa inay lacag kaashay ku helaan ciyaaryahanka goolka qabta ee Germany iyo Bologna Marc-Andre ter Stegen. Golaha reer Germany oo 29 sano jira ayaa xagaagana bandhig liita muujiyay waxaana haatan Bologna ay ka fikirayaan inay u dhaqaaqaan goleyaha guduudka ee AC Milan ka oo weli aan qandaraas dheer ah siinin Rosa Neri iyo AC Milan. Bedelka mustaqbalka ee Azzurri iyo AC Milan ninka goolka u qabta ee Gianluca Buffon ka bedelay goolka qaranka Azzurri ee Talyaaniga. Gianluca Dallaroma ayaa bartilmaameed ee Bologna inay la soo socdaan marka hore waxay doonayaan in ay lacag kaashi ku helaan Marc-Andre ter Stegen oo 29 sano jira ka goolka qabta Bologna. Ronaldo Koeman ayaa doonaya isku shaandheyn oo ku sameeyay kasoo tababaraha reer Netherlands ee shaqadiisa Camp Nou hubaalti ay sanaheen haddana tababaraha ayaa doonaya hadii uu sii joogo Camp Nou inuu golaayaa Marc-Andre ter Stegen oo bandhiga liita sameeyay xilli ciyaareedkan oo ku soo iska iibiyo isagoo soo qaadanaya Gianluca Dallaroma. Dhinaca kaleetana horyaalka dalka Spain ee La Liga ayaa la soo gabagabeeyay waxaana loo caleemay saar horyaalka wiilasha Wanda Metropolitano ku ciyaara ee Diego Simeone oo maamulay Atletico. Naadiga Atletico Madrid ayaa loo caleemay saar horyaalka La Liga oo xilli ciyaareedka 2022-2023 xaliil la soo xiray marka uu Valladolid oo gurigooda ay ku soo garaaceen 2-2. Weeraryahanka Dadi Arenas ee reer Uruguay Luis Suarez ayaana ka caawiyay Atletico in markoodii 12-aad ay ku guuleystaan horyaalka dalka Spain ee La Liga. Naadiga Real Madrid ayaa guul soo dahday Kelena Villarreal oo Alfredo Di Stefano ay kula ciyaareen. Karim Benzema ayaa Real Madrid 87 daqiiqo gool ku dhaliyay qaybtii hore 18 daqiiqo oo socotana Villarreal ayaa gool kaga nacsadeena iyagoo Real Madrid aan u ciyaarin koox Real ku loolamaysa kulankii xalay. Villarreal ayaana si weyn kaga gacan sareysay marka laga yimaado daqiiqadii ugu dambeeyay ee waqtigii dhimashada Real Madrid 2 gool ay heleen marka Luka Modric oo qadka dhexe ka ciyaaray reer Croatia Karim Benzema ay goolasha ay kaga mahadceliyeen. Bologna ayaa iyagana guul ka helayna Ebra oo la ciyaarayeen inkastoo Realka ay ka raja dhigeena koora kulanka dhamaadka ee xilli ciyaareedka ee kulamadii 7-8 ee Realka dalka Spain ee La Liga. Dhinaca kalena ciyaaryahanka reer Argentina Lionel Messi ayaa ku guuleystay golarinta horyaalka dalka Spain ee La Liga. Xidiga Bologna Lionel Messi ayaa loo caleemay saaray kabta dahabka ee golalinta horyaalka dalka Spain ee La Liga.
ليان ميسي هيا دلي صدن قولا وهريال كان لليغا حلي عيارات كان إساقا وغيران تضبق قولا كوري حدقا وغسو دوا وكجراو ريان كان فرانسيسكي ريال مدريد كريم بنزيما ميسي هيا مركيسي ديدا دا كوغولا استي قولا لنتا لليغا halka oo markii shanaad oo xiriirana oo ku guuleystay abaalmarinta golalinta horyaalka dalka Spain ee La Liga horyaalka Premier League ayaa la soo gabagabeynaya maanta oo xada oo taariikhda ay ku aasaysantahay 23-ka bisha shanaad ee May ee horyaalka xilli horeba loo caleemay saaray Manchester City oo xaqiijiyay ku guuleysiga horyaalka aan horyaalka loo daawanayo kooxaha u laabanaya horyaalka heerka labaad ee championship-ka iyo kooxaha horyaalka qaarada Yurub booska lagu soo aadiyay kulanka ugu dambeeya xaqiijinaya waxa la ciyaari doonaa kulankii ugu dambeeyay ee xilli ciyaareedka horyaalka caanka ee Premier League xilli ciyaareedka 2022-2023 ayaa la soo gabagabeynaya hal waqti ayay dhamaan ciyaaraha soo dhici doonaan oo geeska Afrika la daawanayo 12:00 magribnimo ayay dhamaan garoomada kale gudisan ee horyaalka dalka Ingiriiska kooxaha ka dhisan ee leeyihiin ciyaaraasi isku mid ah hal waqti ay ugu bilaabanayaan marka aynu eegno Arsenal ayaa doonaya in ay xaqiijiyaan Europa League iyo Champions League rajadooda xilli hore la soo gabagabeeyay Aston Villa iyo Chelsea ayaa isku dhagan doon Chelsea wiilasha oo maamulo Thomas Tuchel u baahan yihiin Aston Villa garaacan si ay u xaqiijiyaan booskooda Champions League Aston Villa ayaa ka bagtay leeyahay guuldaro 4 kulan ah ee la ciyaartay Chelsea maalinta ugu dambeysa ee xilli ciyaareedka record ah wanaagsan ayayna haystaan maalinta ugu dambeysa horyaalka markay ee Chelsea ka horjeedaan wiilasha Villa baa ku ciyaaraya Aston Villa Chelsea ayaa badisay 3 kulan ee ugu dambeeyay oo Premier League oo ay u safreen Villa baaga waxaana laga badiyay Chelsea markay Villa baa ku ciyaarayaan kulankoodii ugu dambeeyay Villa baa Premier League mid ka mid ah 9 kulan ee xilli ciyaareed ee ugu dambeeyay ayayna Villa baaga ku soo qasaareen marka loo eego Chelsea ana ee Aston Villa haystana in kulanka ugu dambeeyay marka Premier League la joogo ee Chelsea qasaareysan kala kulmin Arsenal iyo Brighton ayaa is arki doona idoo Gunners ay doonayaan in Europa League ugu yaraan ee boos ay keelan Arsenal ayaa laga badinaa kulankooda ugu dambeeyay ee Premier League xilli ciyaareedkan tan ilaa 2004-2005 waana xilli ciyaareedkii Anfield horealka ku qaaday iyagoo aan laga badin horealka xaqiijin waxayna badisay mid kasta oo ka mid ah 9 kulan ee ugu dambeeyay ee xiritaanka horyaalka Premier League Pierre Emerick Aubameyang ninka reer Gabon ayaa noqon kara leeyahay xidigii ugu horeeyay ee Arsenal ee gool dhaliya maalinta ugu dambeysa 4 xilli ciyaareed oo xiriira Premier League waa hadii Brighton shabaqooda uu gaaro kulamada gabagabada ee maanta waxa Manchester City ayaa Everton qaabili doona inkastoo horyaalka ay xaqiijeen lana gudoonsii doona cadaadis ah badan oo sansaareen haddana wiilasha tababar Carlo Ancelotti ayaa iyaga doonaya inay xaqiijiyaan booska tartamada Yurub lagu soo aaday gaar ahaan Europa League Pep Guardiola ayaa badiyay dhammaan 4 kulan ee leeyahay ee ugu dambeeyay xilli ciyaareedkan waxa uuna leeyahay record 100% tababaraha reer Spain ee Manchester City maamula Everton ayaa kora iman doonta ee leeyahay kooxda ku guuleysatay horyaalka Premier League maalinta ugu dambeysa markii 3-aad waxaana labadii hore ee ka hor tageen ah kooxa Arsenal 2001-2002 iyo Manchester United 2002-2003 Manchester United ayaa Wolves iyagana qaabili doonaan inkastoo wiilasha tababaraha Ole Gunnar Solskjaer Manchester United uusan cadaadi saareen haddana Wolves oo tababarahooda maamulka ee isku dhaceen oo tababaraha beddel la raadinaya ayay ka horjeedaan haddii ay ma United ka fogaato guul darro waxa ay noqon doontaa leeyahay kooxdii 4-aad ee xilli ciyaareed oo buuxa aan guul darro la kulmina kulamada martida ah taariikhda Premier League kadib Bristol kun 1888 iyo 1889 iyo Arsenal oo 2001-2003 iyo 2004 sidaasi sameeyay Wolves ayaa garaacday Manchester United ee kaliya hal kulan 7 kulan ee isku ay Wolves ayaa Manchester United ee kaliya hal kulan 7 kulan ee koora ugu dambeeyay oo ay koora imaadeen Manchester United guushaas
ayaan ahayd guushii 2 gool iyo gool ah ee kaga adkaadeen bishii Abriil 2019kii ayayna 7 kulan ugu dambeeyay hal kulan oo kaliya Wolves ee Manchester United ee garaaceen. Horyaalka dalka Talyaaniga ayaa sidoo kale la ciyaarayaa kulamada ugu waaweyn horyaalkaasina waa ka Napoli ee kulanka ay ciyaareyso horyaalka dalka Talyaaniga. Napoli guul ay u baahan yihiin Gennaro Gattuso wiilasha oo maamulo, haddii ay guuleystaan waxa ay xaqiijinayaan booskooda Champions League, iyadoo Juventusna ay guul u baahan yihiin inay gaaraan si ay Napoli iyo AC Milan midkood ugu guuldareysto. Atalanta iyo Inter Milan ayaana booskooda hubaale. Kulanka ugu adag marka loo eego kulamada ee Napoli iyo Juventus ee ciyaarayaana, kulanka ugu adag kooxaha u loolamaya Champions League booska lagu soo aaday waa AC Milan, kuwa Atalanta ka horjeeda. Gudaha saaxiibyaal, inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha, anigu Xasan Cabdullaahi barnaamijkii idin saar halkaan idin kala socodsiinayay. Bartamada iyo kaamiradan waxa iga caawiyay Cabdulla Tiirka. Dhammaantiin isku duuban, dib intaa kulmi doonaa maanta.